waxa maanta xabsiga gebi leen laga sii daayay 35 gabdhood oo u xidhnaa calanka soomaaliya waxaana cafis u fidiyay madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi waxaana ka qayb qaatay soo deyntooda dalladda nagaad iyadoo saaka aroortii la keenay magaalada boorame xarunta gobolka awdal madashaasi oo kulmisay salaadiin mas-uuliyiin wasiiro ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay madaxa saabka gobolka awdal maxamed axmed cali tiimbaro waxaana hadalladoodii ka mid ahaa madaxweynaha naga aqbalay ergada aan ugu tagnay in hablahaasu ay nala yiidaan oo noo soo daayay insha allah nabadi waanu gaar weynaan ku gaarsiin weynay waydun isla habsaday baanu nidhi dabeedna waxaan horta hablahu soo qaata waanu keenay hablihii oo 35 weynoo dhanyiin khayr badan baanu idin rajaynaynaa waalidiinta kolle waa dhibantiin oo marka wax dhacaan cidda dhibta ku dhacdaa cidda samaysan maaha waa waalidka waanu idinka tacsanaynaa raalli ka ahaadaan idin leenna wixii dhacay hablaha iyagana waxaanu leenahay aanu dhalay iyo qaar nala dhashayba da waa aragtaan sida xaal yahay bal mar dambe uun yaan layna qaldin insha allah ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey inayn maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan caruurta la soo daayey waxa kaloon mahad ballaadhan usoo ujeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo runtii muxuu ahaaye maanta suuro geliyay inay hablahaasi la ciidaan waalidkood waalidkii dulqaadka iyo samirkaa yeeshay ee awlaadoodii runtii u samreeyey intaa ay xidhnaayeen waan u mahad celinaynaa madaxda gobolka oo runtii si fiican hawshaa noogala shaqaysay ka nagaad ahaan aada baan ugu mahad celinaynaa waxaanu leenahay awlaaddu maanta wax badan bay soo arkeen waa markii ugu horreysay tolay gabdhihii ugu badnaa loo soo xidho falcaynkaasa laakiin maanta waaya aragnimo badan bay sameeyeen kulanka iyagii aanu wada hadalnay waxay ballan qaadeen inay calanka u sidi doonaan nabadda boorame inay iyagu ka shaqayn doonaan falalka caynkaasa ciddii ku dhaqmaysa si fiican baanu u wada hadalnay waanooyin badan baanu kala qaadanay waxaanu rajaynaynaa waalidka inaanay dib dambaysa insha allah uga murugaysiin doonin waxaan ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar hadii lanoo soo daayay mar hadii lanoo keenay oy dadkaygii noo keenan dowladeedii noo keentay askartayda noo keentay calankaygan harsanayno ilaahay baan ku mahadinaa marka waxa weeyaan waad mahadsantiin madaxweynaha haday tahayo mudano kale haday tahay waad wada mahadsantiin maanta waxaanu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo dowladda dhammaantood waanu mahad celinaynaa maadaama ay ubadkii weliba siibii gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan dhammaan intii daadigu falka eegan ka qayb qaadatay in aan dee dembidhaafna loo weydiiyo waan idinka mahad celinayaa hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiinta waad ku mahadsantiin waxaan aada ku mahadnaqayaa dhammaan guddida dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa gaar ahaan madaxweyne muuse biixi cabdi hay-adda nagaad gaar ahaan maama nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahadcelinay sababta waxay noogu timid annagoo xorriyadeedii naga maqantay nagu soo booqatay ilaahay baan u mahadcelinaynaa madaxweynaha soomaaliland baan u mahadcelinaynaa hay-adda nagaad baan u mahadcelinaynaa maanta noogu soo celisay dhibtiina saaray naga dulqaaday baan u mahadcelinaynaa waxaan aad iyo aad iyo aad runtii ilaahay baa mahadla mar labaad mar saddexaadba laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leehay laakiin ninkii galoolay wuxuu yidhi walxaa dhiman walxaa dhiman buu yidhi oo madaxweynenimadii baa dhiman jamhuuriyadda soomaaliland oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda ay la farxaan hablihii maanta annagaa codsanay in si dhaqso ah loo soo daayo oo lala soo raaciyo inlamaduna way ku jiraan suldaano iyagunaba daba socdaan iidu markay baxdo iyaguna insha allahu tacala la soo dilaan amarkaana u baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay way fog yihiin nidaamka waafajintiisiba ayaa waqti u baahatay marka waa la keenayaa waxaan aad iyo aad rabaa halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego mid waa iga waano waxaan dhallinyarta leh hablaha iyo nabadaba waqtigiinnu uma qalmo in cid kale isticmaasho mustaqbalkiinnu uma qalmo in cid kale ku shaqaysato tabartii iyo tacabkii waalidkiinnu ma gayo in maskaxdiinna la beddelo oo lagaa horkeeno waalidkaagii iyo qarankaagii iyo calankaagii
waxay ay ku tahay waxbarashadaada waxay ay ku tahay garaadkaaga waxay dhibaato ku noqonaysaa waalidkaaga ku dadaalay ee dibadda u wareegaya inuu ku soo saaro ayay ku tahay culays iyo niyad jab laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaad maskaxdiinu ay tii hore aanay ahayn waa maxamed qalle cismaan telefishka caalamiga ee gobadhiba tv magaalada buurama